ay ku ducaysnay ilaahu qabriga anaga qabri daarood ha ka dhigin. Maxaa jiraa layidhi odayga daarood maalinka la xabaalo yaa ugu dambeyn bay dhahe dib dambe loogu soo noqon maayo rekonfuro qabriga kama kacaan maanta oo dhan soo noqo bil ku soo noqo wad hawlihii rekonfurood wey weliba annaga reer galbeed waaba roonnahayba rekonfur hawsha weydii reer hiiraan baa laga anagu naga daran annagaaba mar xabaalle hiiraan ayuu maalinka kuridaan baa ugu dambeyn hiiraanada daarood way kasii daran yihin laakiin maalinka toddobaad waxaasa la sameeyaa maalinka afartanaad saddex goor saddex weeg markuu xabaalan yahay hawlahaasoo dhan iyadoo bidca wey fide iyo axan iyo kaadika saydiin iyo arbacuun iyo hawlahaas iyadoo lama ogolo meydka markuu dhinto madaxiisa intii madaxiisa la fadhiisto markuu dhinto ama qabriga madaxiisa meesha ku aadan intaad fadhiisataan suuratulbaqara bilowgeeda hore ku akhriya aayadaha u horreeya shanta ah aayadaha u horreeya mise saddex bay aayadu haaye ina aladiina kafaruu intaan la gaadhin shantaa aayadood ku akhriya haddana ka kaco lugihiisa meesha ku aadan hadduu qabri ku jiro ood xabaasheen fadhiista ama hadduu yaalana lugihiisa intii la fadhiisto dhammaadka suuratulbaqara saddex aayado u dambaysa lilaahi maa fi samaawaati aamana arasuulu iyo laa yukalifu allahu nafsan sidaasuu cabdullahi bni cumarna odhan jiray hawsha markay shaaficidu sheegayaan ayuu xoojinaya ayuu xoojinaya xadiidka cabdullahi bni cumar waxaa wariyey طبراني في الكبير وكذلك البيهقي في الشعب أدوم مرفوعي ونبيك الله تيرنا وضعيف لكن مركو صحابي فالكيس الله تيرنا إنو سغن يا إبار راجحة وحاقلوا سيدا سمين شري العلاء بن اللجلاج رضي الله تعالى عنه أو صحابي أصغنا حديثك أصغن مرفوعة لوريي أصغن مرفوعة وذا دار وحيليه إنسانتك سواجيد وحسن بيلي طبراني بأوريه بإسناد لا بأس به nabiga wuxuu amri jiray in meydka ama qabriga madaxiisa lagu akhriyo bilowga suuratul faatixa ama lugihiisana dhammaadkeeda lagu akhriyo xadiidka hadduu marfuucaan asixigu ayaa isagoo mawquufa inuu xoog badan yahay ayaa jirta qisa ariifa iyaduna jirto qadiyada ku sabsan asxaabu shaafici taageerayso axmed bin xambal maalin maalmaha kamid wuxuu soo maray nin dhoola ah oo dhaqan bay u ahayd qubuurta marka dadka la xabaaliya la doogo intuu u yimaado qur-aankana aada u yaqaan inuu qur-aan ku akhriyo oo qur-aan saaro axmed ba marka wuxuu ku yidhi yaa haadaa alqiraa'atu cinda alqabri bidca jooji buuri in ruuxi marka la xabaalo la qur-aan saaro bidca weeye jooji nimay axmed saaxibeen oo muxadis oo loodhi maxamed qudaamat aljawhari ayaa ku yidhi yaa aba cabdillaah kayfa taraa mubashir alxalabi buu ku yidhi ninka la yidhaahdo mubashir alxalabi agtada muxuu ka yahay ila rijaashi iyo hawlahaasaad ku fiican tahay ma nin thiqa mise waa daciif markaasuu waa thiqo ninka isaga ah wuxuu ihi wuxuu ii sheegay aabbahay iiga wariyey cafwan mubashir alxalabi wuxuu iiga tabiyey can abiihi oo taabici ah inuu dardaarmay markuu dhimanayay markaan dhinto qur-aan igu akhriya suuratulbaqara bilowgeeda dhammaadkeeda yaasiin qur-aan buu u sheegay qabriga haddadii xabaasheena igu dul akhriya waana la sameeyey markaasuu waagi dambe wuxuu yidhi ninkii indhoolahaabuu u yidhi wuxuu yidhi waad akhrin kartaa hawshaadi wado aan waagi kuu diida bidca maa marba haddii saxaabiyi taabiciin laga wariyey oo aan ka noqday tabdiici ibnu qudaama muqniga kusoo guuriya qadiyadda iyada abubakar alkhalaal baa isaguna soo guuriyey waagi dambe abu cabdillah ibnu xambal ninkii dariirka ee qubuurta qur-aan saari jiray ku khatimi jiray axmed inuu ku daba tukan jiray nin mubtadican axmed kuma daba tukado ilaa lidaruuratin hawshoo dhan inuu ka laabtay bayna taana caddaynaysaa marka aathaarta iyo axaadiista fara badan baa baabka ku yimid asxaabu shaafici warkoodu waa fiican yahay wayna saxan yihiin dadka ka soo horjeedana daliil fiican ma haystaan aniguna ayagaan taageersanahay weligeyba maxaan ahaa shaafici inaan qaab kale iskugu dhacno mooyee intaa waxaa dheer salafka waxaa ka sugan min asxaabati waataabiciin waxay odhan jireen adducaau cinda khatmi alqur'aani mustajaaba qur-aanka marka la khatimee la dhammeeyo ducada waa la aqbalaa
dad xir soo urursay 10 ama 12 ama 5 ama 20 markay quraanka khatimaan waa lagu duceeyaa. Quraanka marka la dhameeyo meel jannati wan nas la gaaro gacmaha hadii la taago ducada waa la aqbalaa. Mujahid, Anas, Qatada, jamaaca min asalaf waltaabiciin xataa saxaaba yaa samayn jiray, weliba markay khatimahayaan ehelkooda iyo reerkoo dhan ibay u yeedhi jireen. Gabdhaha maqan, kuwa la qabo, caruurta kulli, imaada quraanka khatankiisi baa la gaaray. Markuu dhammeeyo marka kulligood u duceyn jiray. Raxmadaa soo degta, ducadaa la aqbalaa, dembigaa la dhaafaa. Haddii marka quraanka dhammayntiisu cinda salaf naxariisna soo degto, ducadaa la aqbalo, naxariis degtay duca la aqbalay ugu mudan adduunka. Mayd aan carra ku rogno hadda aynu ka dareerayno. Quraanka waa in lagu dhammeeyo. Hadduu bannaanka yaalay, haddii la xabaalaba bidcana ma aha, waa ariiqu salafi saalix. Wadaadaha khilaafayna hawlo kale bay way ismoodiyeen. Walxaq waa maxay? Waa maa qaalahu asxaabu shaafici, laakiin almashhuur can shaafici waad ogtiin isagu masalada waa khilaafsan yahay. Marka xanaabilada iyo maalikiyada iyo xanafiyada baabka cafwan mutaakhiriinta xanafiyada baabka ku fiican intoodii hore, laakiin shaafici bay ku baab yihiin. Idan quraankii marka waxa weeye waa tawasul. Marka la dhammeeyo ilaahay baa ruux loogu baryayaa in thawaabkii loo hadiyaayo taamura ma mala inay bannaan tahay. Khilaafka ku jira waa khaliif aad daciif u aba. Ilaahay ibnu taymiya uu ku dhaweeyo inuu ijmaac soo guuriyo, inkastoo uusan carabka ku dhajinin. Marka quraanka hadaad intaad akhrida idinkoo ka maqan aad u hadiyaysaanna waa khayr. Saadka intaan ku khatinno inaan dhano quraanka aan akhrinay waxaan u hadiyaynoon siinay thawaabkiisi, he odaygii hebel ay gaarso ku xabaala ilaahu xaraf xarab u gaadhsi oo xaraga xarag u gaadhsi oo xariiqina rad kaga dheere hawlihii sax weeye. Aad bay u fiican yihiin yaa xanaabilaa naga fiican. Iskumaad ka xanaabiladu wax isku eeg waa shaaficiyada. Axmed iyo ibnu taymiya ibnu qayyim xanaabil iskuma adkeeyaan, ba ragga isku adkeeya waa shaaficiya asxaabul wujuuhi si waaweynaa wey iyo xanafiyada. Marka quraanka kitaabka ilaahay ummadda yaan lagu dirin, ma isfahansannahay? Mid mootan iyo mid nool ha lagu daaweeyo, ha lagu akhriyo, ilaah ha lagu baryo, ha lagu khatimo, ha loogu duceeyo. Yaa yaasiin yuhuudi ancam kulli akhri yaasiinka ruux markuu dhimo in la saaro way fiicantahay. Jamaaca min asalaf baa laga wariyaa inay dhaheen ruuxa muslimka ee dhimanaya marka yaasiinka lagu akhriyo sakaraatul mowtka loo fududeeya, nafta si tartiiba uga baxda. Jamaaca min asalafna way samayn jireen. Cabdiraxmaan mahdi waxaa ku agnaf baxay imaamkii abu cabdillaah sufyaan ibn saciid athawri wuu warfaaday. Markaasuu ku yidhi igu akhri yaasiimo, igu akhri, waan yaasiimo buu yidhi. Markaan dhammeeyey oo ilaahay turjacuuna aan tagay ba naftu ka dareertay buu yidhi. Taabiciin baa samayn jiray, asxaabul xadiis fara badan baa samayn jiray, xadiis daciifana waaba ku yimid oo sunanka ku jira, soo ma garanaysaan? Way fiican tahay hawshu. Hawlaha yararka dadka annagu kuma haysannee masala tawxiid washirki baan ku haysannaa, yaan la isku khaldin. Najdiyiin furuuc fiqhiya nagama dhaxayso, waxaa naga dhexeeya atawxiid walusuul baa naga dhexeeya, ashirku walkufr, atawxiid walislaam ayaan ku raacsannahay mooyaan fiqhiyaadka annagu shaaficiyaan nahay. Sacweyn sumad looma bedelo ma maqashe? Sacweyn sumad looma bedelo. Wiilashii intay meelahan ka tageen Soomaaliya Sacuudiga tagay ee madhab al-Hanbali noo keena way khaldameen. Kulligood intii la qabto oo biyo cusbo laga dharjiyo oo biiti la cayriyo in la garacay ahayd. Way fahanteen bay ila tahay. Fiqiga Hanbaliga iyo Xanafiga ha barteen, laakiin inay balbalo iyo nagu furaan fowdla fiqhiya farciya khalad bay ahayd. Waxa madaarista iyo jaamacaadka lagu dhigto lagu barta ka thaqaafa ahaan, ka fiqhi ahaan, iyo bulshada waxa uu dhaqanka ka fiqhi ahaan madhabaan waa kala duwan yahay.
شيخ محمد إبراهيم مفتي الدار السعود سابقا حلق مفتقى نما الفقه الحنفي كل حفافي سعود كلها رح حدود ماذا نجدان رئيس سعود أنه حاكتان هذا مقرر أو ماذا كان كل قناة ماذا بل حنبلي إن هذا مالكي ينقصي ديسان بولي إي حنفي حقوق الشعب كيف يبوغ قل ليسا عام ماذا يوريرين ليسا هو شاة جوجين ما يجوجين منه كل حبس الله دول حقا تكتين فقه الحنبلي فقه الحنبلي مع واسده قراءة دي رواية أنا خرجنا محياي أبي عمر الدوري أنا خرجت روحان روكينتين رواية حفص عن عاصم معك هو الدين إذن هؤلاء لم بقوا طمتين هؤلاء فقيات كنوع عاصم فرعيات كي خلاف كساق كفرين ياي بلشدوا ماشى وبرضن تأي مذهب كان ماشى على قدر قم السائد كا أيال تحجل يا أمضى الدجانشيه ده يحصلون ده على قيمة يا ولا تحجل يا لكن صومالي وسي سوا محي بول في بئر الزمزم فتشتهر وهي نبي وحن رادنها يا سيد ذوب إن عان نقضان ربا عيلك سمس مكوك هذا بالي عان نقضان طونه وكي عيلك سمس مكوك هذا شيء يبى الله عان بتكون نقضان سيد هاي هذا نيك الصومالي خلاف كوسكتش علي هاي إنه عان نقضو سكتش علي ددك أولها تشوشية أنصون نقضي وحاوي القرآن مد موطني مد نول به كتف كداوية كو أخرية كو ختمة وجد عية ثواب كو هذه هي هوشة الله وده هذا آخر ذا أن هي هذا محل سؤال ساكي لا توردش حرت حقوق وشروي كقاضن كرا ما كي هوشة هذه يعني أنا قرآن بدنا أقرية معاد هذا هو محمد هو تايدو بدعوي ما يا تاينا إلهي في الدقي أحاني كذلك السيدين يا أربعون يا هولهاس أيضا الله ما أقوله حل قال جاني سشاب قرآن أخرية لكن مالك تضبط وحصل الله سمية مالك أفرتنات صدح قر صدح وجمك حبالين يا هاي هولهاس ورانا يدو بدعوي سلفنا ما يقانان هوله ذا كونفروض وي ولي بعندنا غير قلبت قبرون نايبا غير كونفروض شوي دي لا يقول دعيس إلى قبر أنا قبر الدار وتكدين ومحجر الليل وذيك الدار مالك الله حواله يا أقول دم بين بيده ديب دم الله وصل نقول باي لكن فرق قبرك هم كعام ما أنت نن صن نقول بالك صن نقول وض هؤلاء جوشية هؤلاء أهل جوشية أيوة هيران بالك أنا قلنا قدرنا أنا قال مر حواله هيران يوم مالك كريدا ما أقول دم بين هيران هذا دارو بكسي درين المهم قد يدان وكهل الشيخ ويستحب أن يقرأ عنده عند الميت أو عند القبر شيء من القرآن وإن ختم القرآن كله عنده عند القبر أو الميت كان حسنا وقد يد آثار سلف له أحاديث مرفوعة يقص أرورتي على كلام فيها